bismillaahi wa kafa assalaamu ullahi caleykum walaalayaal meel walbo aada joogtaan ku soo dhawaada warbaahintiinii ku bahowday southen media coboration oo loo soo gaabiya s m c madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa dil ka badbaaday maanta aad u daran waxaana lagu kaarijin gaaray madaxtooyada soomaaliya gudaheeda sheekadan aad baa loo xadiday laakiin waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno iyadoo dhammaystiran saacadda geeska afrika markay ahayd labadii iyo konton daqiiqo ama saddexdii galabnimo oo toban la' markay ahayd madaxtooyada soomaaliya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo fadhiya dabaqa koowaad waxaa soo galay mahad salaad oo uu daba socdo nin aad u labisan wata suut ninkaasi aadka u labisnaa waxaa uu watay qoryaha gaagaaban oo sakuuritka ay qaataan ayuu watay laakiin suutka hoose ayuu ugu jiray qoriga qorigaasi xabadda dhuunta ayay joogtay waxba ma dhinnayn mahad salaad wuxuu soo dhaafay nimankii sikuuritka jaranjarta fadhiyey hoose ayuu soo dhaafay isaga iyo ninkii daba socday sida uu u socday madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayuu dul istaagay ninkan la yidhaahdo mahad salaad ninkii qoriga watayna uu daba socdaa ninkii qorigii ayuu la soo baxay mahad xasan sheekh maxamuud waxaa ku aadan mahad salaad ninkanna mahad salaad ayuu gadaal ka taagan yahay mar uu macnihii qorigii uu la soo baxay foodiisi xabaddana dhunta ay taagan tahay la rabo in koofanaha la qaado xasan sheekh maxamuud albaabka waxaa ka soo galay abshir bukhaari oo ku magacaaban wasiiro dowle iyo xaaska madaxweynaha soomaaliya midda yar madaxe xasan sheekh maxamuud xaaskiisaa albaab ka soo galay hal mar bay kaylo afka ku dhufteen وحيكو كو قيليين ورمهد صلاة دو محي اني كان قداشا هذا تاقن ماهت صلاة وحوي قدالو فيري وريا ياكو كو سوقلي يا ماشا وريا محاذا هيد ها ها آه. آه. وريا بنانك اوبح mahadsalaad kiiskaalu sameeyey arrintan markaan ku sheegaayo waa la yaabi doontaa laakiin maanta madaxweynaha soomaaliya uu sigta waana xaqiiqo taagan ninkii bannaanka markuu u diray mahad salaad nimanka secuuritka warba uma hayaan kayladii ayay maqleen nimanka secuuriteka ah oo albaabka lagu soo dhaafay ilaan mahad salaad qof uu wato lama baaraye isagaa meesha madaxweyne ka ah kayladii markay maqleen ninkan keligii soo socda mahad salaad aan la socon markay arkeen nimankii albaabka fadhiyey madaxweynaha guriga uu ku jiro hoostii fadhiye ee sekuritka ahaa waxay ku dhegeen ninkii bay ku dhegeen ninkii marka lagu dhegay qoribuu wataa qorigiiwaa lasi fir dhuuntay saaran tahay arrintan haddii vila soomaaliya muuqaalkan hadda ay fiirsadaan xasan sheekh maxamuud iyo mahad salaad io absur bukhaari iyo xaaskiisi walaahi bilaahi talahi way yaabayaan dunida waxay dhahayaan macneh macalinka lugeeya iyo s m c wuxooda waali waaya marka arinkii markuudhacay mahad xasan sheek wuu ooye ninkii waa la qabtay madaxtooyada albaabka lagu qabtay dabaqa kore hoos mahad salaado inaa idisho a ugu tala gashay miyaa maanta nin idilayaa ii keentay miyaa xasan sheekh maxamuud furkuu tuurtay wuu baroortay aqiiqa waxaan ku sheegaa i xaaska madaxweynaha <simit> xasan sheekh maxamuud middayari xasan xariguu ku qabaa laakiin waa mahad salaadoo inta taagan xasan hataruu ku jiraa marka hadduu khatar ku jira adolf hitler ayaa waxaa laga hayaa inuu yidhi adduunyadoo dhan oo iga hor timaaday dhib ma lahan waan iska celin karaa laakiin xaaskaygii oo iga hor timaadaa iga dhib badan adduunka oo dhan hadduu iga hor yimaado meel baan saari karaa xasan sheekh maxamuud islaantiiyaa canaanatay woryaa ma maha salaadaa ku dilaay maha salaadaa idilaaya ma haddan noo sheegey xasankii dhulkaa lala tumay islaantaa canaanatay abshir bukhaari goobjoogu ahaa ilaahayna goobjoog u ahaa malaa'igta garbooda saaranna goobjoogay ahayn dabaqa koobaad bay ka dhacday saacadda geeska afrika markay ahayd saddexdii oo toban la' shilkaasi markii dambe mahad salaad waxaa weeye wuxuu yidhi madaxweyne anaa wax ka qabanay ninkan iga raalin noqo uu isberanberay mahad salaad hoosuu u soo degey ninkii bulled bruufa lagu qaaday uu ku qaaday habar qadiijuu geeyey waa uu soo laabtay mahad salaad wuxuu u soo galay ninka la yidhahdo xasan sheekh maxamuud islamarkii iyo islaantiisii iyo abshirbukhaari mahad salaad wuxuu garka qabsaday xasan sheekh maxamuud wuu ku ooyey madaxweyne iga raalli noqo waxaan aniga sameeyey ma ahan waa ka macnihi ninkaasi macnihi nin aan aqaano ma ahn waa qabtay meel aan laga soo baxaynin habar kadiijo godka cadaabtaan geliyey noloshiisii cadaabuu ku dhammaysan doonaa waan baarayaa macnihi ninkan isaga ah inuu aniga igu soo daba dhuunto oo ma arkayse isagoo qori dhuunta man xabadda u saaran tahay oo macnhi igu soo dabagambado oo adiga ku dili gaaro madax weyne waxaan aniga ogaa ma ahan iga raalli noqo madaxweyne a maad salaad markuu sidaa leeyahay xasan sheekh maxamuud wuxuu yidhi maya maya dumaashidaa aaba ma arkayse raalligarayn isiisay intaa maqnayde wax dhiba maleh man dhib male laakiin mahad salaado aniga ma arkaysa midilaaa la rabaa miskink iska oy arinta markay sidaasi u dhacday waxaa abshir bukhaari iyo islaanta xasan sheekh maxamuud waxay gooyeen arintan in madaxtooyada albaabkeeda xataa aan la gaarsiinin iskaba dhaaf madaxtooyada inay ka baxdo inaan la ogaanin markay goynayeenna albaabka hoostay ka soo xirteen waa abshir bukhaari waa xasan sheekh maxamuud iyo islaantiisii iyo mahad salaad albaabka xasan isagoo fadhiyaa la soo xiray ilaa iyo arinta laga xalliyo arrintan bannaanka inaysan bixin adduunyada aan laga ogaanin madaxtooya aan laga ogaanin arrintan inaan hoos u dhaqno ma arkayse taasi ayaa ma arkayse lagu dhammeeyey arrintaasi laakiin ninkii qoriga watay securitkii bannaanka macnihii awel mahad salaad isagoo daba socdo galay sekuuridkii bannaanka qabtay he isagoo qorigiisi wata buuqa ka dib fashilkaasaa dhacay maantay xasan sheekh maxamuud waa uu sigtay wuuna ooyey waana la canaantay arintana bannaanka iyayse soo bixin baa la yidhi xasan sheikh maxamuud yo kaa lagu haystaa maantay ti wuu sigtay xasan koo fanaha in la qaadaa la rabay qoryahan gaagaaban maaragtay sekuuritka uu qaato ayaa jaakad loo soo hoos gashaday madaxa iyadoo la fujin rabo ayaa ilaahay wuxuu albaab ka soo geliyey abshir bukhaari iyo ninka la yidaado ma gabadha la yidhaahdo xaaskiisii mida yar saare indhyar ayaarajay laakin saare indhoyartu waaba mahad salaado inta taagan maxaa ka dhaxeeya ninkeeda maba u hilinaysabe naagta ninkeeda la dili rabo oo macnihi

shir imaaraatka uu leeyahay ayaadba gelaysaa shir baa la geliyey sidoo kale nimankii sekuuratka ahaa oo awel albaabka fadhiyey mhadmadaxweyne xasan sheekh maxamuud dabaqa uu saaran yahy hoos fadhiye ilaalinay mahad salaad ninkan qoriga wata uu ku dabagambaday ee macnihi ay israaceen uu geliyey la rabay xasan in lagu qaarajiyo oo haddana ninkii markuu soo baxay mahad uu fashilmay raggii qabtay ninkaasi iyagana mahad salaad hadda xabsiguu dhigay hadda way xiran yihin hadda way xiran yihin saddexdii nin ee albaabka fadhiday oo macnehed ninkaasi qorigii suudka wata rabay xasan sheekh inuu ku toogto mahad salaad uu ugu tala galay bannaanka markii baasha ay fashilantay waryaha bannaanka u bax maxaad ahayd mahad uu yidri oo ninkii uu soo cararay bannaanka buuqaasi qayladaasi raggii bannaanka joogay ninkan keligii soo socdo markay ke arkeen isku duubay haddana baaray oo qorigii ka qaaday dhuunta in xabadda ay e marsiisan tahay ogaaday raggii iyaguna qoraxda waa laga <mahadu> qariyy madaxtooya ka dhacday saddexda galabnimo oa iyo gaari kula goddoonyaaba soomaaliyay geeri maa dheer bila soomaaliya waxay ka ammaan daran tahay meel walba oo soomaaliya ka mid ah hadda maantay waxaa sigtay madaxweynaha soomaaliya waxaan rajaynayaa maalmihii ugu dambeeyey maantaoo ugu dambaysay xataa waxaan naadinaayey rag badan rag la dilaayaa naadinaayey iyo rag sigtayba gudoomiyaha gobolka banaadir inuu sigtay oo damujadiid ay dili rabtay daraad waa sheegnay waxaan sheegnay in cali yare cali maalmaha soo aadan la rabo in adduunyada laga diro laakiin alla dilaa dhinta waxaan ku darnay maantay xasan sheekh maxamuud waa la dili rabaa sun or laytor ma naqaano ani saasaan sheegay markaan sheegaayena awliyana ma aha faalalowna ma ahi sixiroolona ma ahi waxba ma ogi ilaa wuxuu ilaahayna ogeysiiyey ee sirdoon war sirdoonaan ku guuraynaa balaane ay dejiyeen dad makri sameeya dilkana wuxuu ka imaan doonaa labaan sheegay habar gidir iyo abgaal midkood uu ka imaan doonaa habargidir waa kursi ka dilasho saasaan sheegnay maantana ma sheegin oo markii la doortay imaaraatka uu aadayey lagu soo sumaynayena mahad salaad iyo ay somaynaayeen oo turkiga lagaga dhaqaaye jasuuriyad ku taalla sidaasaan u sheegnay xasan sheekh maxamuud waa boos buuxis boos celin waay saasaan dhahaynay laakiin maanta tii ugu darnaydaa dhacday dalka xasan sheekh maxamuud madaxweyne kama ahan waxaa madaxweyne ka ah mahad maxamed salaad maantana in loo dhameeyaa la rabay haddii daraad madaale la rabay in loo dhammeeyo in adeerkiisa xassan sheekh maxamuud maantay villa soomaaliya yaa isagaa loogu dhammayn rabay warkayga been u qaata ama run u qaata xaqiiqada waxaa weeye ma qarsoomi doonto bannaankay imaan doontaa si kasta oo macneh ay u daboolaan annaga laakiin siddeed saaciya konton dhacdadii ka dhacday xarunta vila soomaaliya dabaqa koowaad ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu saaran yahay oo shaqaalaha madaxtooyada qaar iyo saraakiisha laga qariyey yaa annagaa hadda idiin soo bandhignay waxaa doontiid nagu tilmaama waa warbixinta ugu weyn oo aan idinsiin karno maalmahan tanaa ugu weyn xasan sheekh maxamuud sigtaa ma noola maanta aad buu u sigtay welina dadkii sigay way gacan sarreeyaan oo way joogaan dardaarankeenna waxaa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeeley midkaad u camalfalaysaa daraaddii ebe wuu arkayaa sahaydana badso safarka waa uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan walaalayaal naftaan la isu dhiibayay laysma siine muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiinala kala qaato ballanteenna waxaa weeye هناك كلنا حوتك النبي محمد عليه الصلاة والسلام كن صليا نبيك